السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيرتها شرفت له ملك جوكتان اسكو صن نقض ونكسن مركله إنه وهل كان كأم بقاد إنه برنامج شيني عادي جها مال لها هل كان عن إيدي كسو تبين جرني ما أنت دير دو حنو صارم حاجي دبع سر شيخ عبد الرحمن دبع سر سد ودوهدين أما نو ذا موقتي وذا أركيني إن هاوين دبيت إن ما تغنى وعذراء وكده قبل دي ما تغنى لا يقعدن يي إن المحير إن تاسي أو أموجي سومالي نمو إن إسلام نمو ودين نمو تاسي إنو أوكوغين هاوين دبيت كل واحد بشر دعيني كسمات غنى وقع لكن أنت أنا أوجين بل أن كده بجين وحير وحوها إن قبل سوماليات la sheegayna in ida lafteeda ma taqanay ay xanuunsan tahay in ilmaheeda ma taqanay xog looga qaadanay laakiin qadar ilaahi oo ilaahi la kulmiyay ma taqanay dabacsar halkeen uu life uu ka soo galay oo ma taqanay qeylii dagaal uu ka dhigay heer uu gaaray ma kadama xataa in uu booliski uu siiyay lacag u dhaw lacag qaata waa kan 800 dollar laga qaartaa oo ka baydheen akaasay 800 buuf ma taqanay uu sheegay uu yiri waa kan ee qaata ayna ka diideen Soomaali badan oo meesha ayay joogay yaa arinta ayay ka diideen ama ka ayda lahaa warkada live ka bax ha gelin hanu dirin booliska marka taasi oo tusaysa Soomaalida qaar in ma taqana ay ka cabsanaayaan sidoo haday boolis arkaan ba in dadka inuu cunayo laakiin may ogo booliska laftiisa inuu yahay qof iyaga u shaqeynaya u khadimayo cashuurtooda ma taqana mushaarka qaato booliska siisa waxa lagu talagalay in amniga in uu suba iyo kala dambeynta laakiin ma ahan in xuquuq iyo baaki ay sameeyaan arinta iyada ah kulli aad baa loo cambaareeyay waa la ogaa kadib waxa uu bilaabay olole ah in gabdhaha Soomaaliyeed ee caruurta laga qaadanayo in uu u sameeyo olole ah in lagu badbaadiyo meel ay joogaan tukasto laga qaatay iyo tii laga qaadan rabo iyo wixii dhamaan madam hadii ninka asalka ee wadanka in badan uu joogay sharciyada wadanka ma tan wax badan uu ka garanayo xalay uu dambeysay waxa aydana uu la kulmay maama saas kale aydana ilmo laga qaatay iyo ma taqanayo wareysanayay qaab loo qaatay iyo baaki wax ka mid tahay ololaha iyada ah ee uu ugu jiro in ma taqanayo uu arinta iyada uu ku badbaadiyo waxa kale oo jirtay aydana gabar rejibuti ah oo aydana ma taqanayo bilad sharaf ma taqanayo gudoonsiisay dabacsar iyada oo arinta iyada ah aad ugu hambalyey sida geesinimada leh ee Soomaalinimada leh islaamnimada leh ee ugu istaagay gabdhaha Soomaaliyeed hadaba wax meesha ku jira ayaa waxa uu yahay Soomaali horta meel alle imeesh ay joogtaba meel alle imeel ay joogan inta ba horta dad isku imaado way yihiin oo hadda maanta ku qumasho qof Soomaali uu imaado dad kale oo Soomaali ayaa markiba meesha eediya soo dagayo u imaanayo meeshii way ku badanayaan laakiin dibka wuxuu naga haystaa koow qabiil labo annagoo ma taqana hadana isku nugleen oo muxuu ahaa aan sameynaynin wax la yiraahdo dadku waxay sameystaan jaalada dugdan wuu ka soo leeyahay jaaladaha iyada ah waxa jira marka xabay u shaqeeyaan dhaqaale ay ku shaqeeyaan inaga marka dhaqaale ay xorto anaga maqan yahay oo ma sameysana inta badan marka tusaalaha ugu fudud aan ku soo qaadan karo wuxuu yahay hadda qabiilka la yiraahdo mise wadankan Hindiya dadka ka soo jeedo wadan kasto ay tagaan waxay kuleeyihiin codad weyn bay kuleeyihiin dadkooda lama faragashado lama taabto maxaa yeelay dawladda iyada ah ay martida u yihiin yey ma taqana waxay sameeyaan la shaqeyn wanaagsan bay ma taqana la sameystaan heer waxay gaaraan iyaga laftooda dadkii u shaqeynay iyaga ay gumaystaan ay gaarayaan oo wadankii ninkii iska lahaa ay ku gumaystaan taana waxa gaarsiinayo waa isku xirnaanta iyaga dhaxdooda ah iyo kharashka oo ay quurayaan markii mataqanay looga baxdo waa gorma waa hadii qareen uu noqdo waa hadii mataqanay dawladda lafteeda mataqanay fargelinta ku sameysan dhira wax salaadin ka raba dhanka xashuuraha wixii dhan laakiin inaga waxa naga maqan arrimaha kulli naga maqan yihiin wax kasta wax isku dayna inaan musumaasuq iyo waxa lacag aan jirin oo kali qof kali ku ah in la sameeyo hadda tusaale aan la qabsaday waxa adkaanaysa marka in la helo bulsho isku xiran oo dhaha ninka aan u doodno oo ma taqaan ninkan aan meesha aan ka soo waxayno oo yaraanaysa ninka yuu ahaa rehebel iska daa rehebel baa soo deynay
marka waa dhibaatooyinka ugu badan ee mataqaanaan haysta ee ka mid tahay hadda habeen dhaweyd waxa arkayseen gabadh in ilmihii loo soo celiyay maxaa loo soo celiyay waa dadaalkii uu sameeyay ee Sheekh Cabdiraxmaan Haaji Dabcan Sar ee Soomaalida waxaan lahayn meel kasto aad joogtaan warnimo yahow isku xirnaada ragga intay dumarka ilmaha u saariyaan haddana mataqaanay ku dayacayna war ilmihiina ilaalsada oo dumarka u dulqaata ee Soomaalida hor waxay jireen ama ku mahmaha jireen islaani nin kama ilmo dhalo aan barkintiisa aysan ilinta aysan qoynin oo laga wado gacantaas u barkan yahay habeenki ciil iyo waxa mataqaanay u mudanayo kaliye mataqaanay ilinta ka iimaaneyso iyaga oo marka ilaalinayo ninka wuxuu ilaalinayay marka iyada ah ilmihiisan dayaca iyo dhibaatada ay la kulmayaan iyo in nin kale ay hadhow mataqaana intaysan tay guursatay ilmaha iyada ah ay mutaan nin isaga ay saaxiib yihiin ama wuxuu noqdo ama nin ka fog ay mutaan oo hadhow mataqaana ay dhibaato iyo rafaad iyo kala kulmaan dumar kuna sidaas oo kale idan adduunku waxay u nacbaan jireen heblaan la furay tusaale yarban ku siinaya maan la weyd ee social media lifsan ka arkay inin baa wuxuu yiri gabar boot qana video wuxuu yiri ee na magaca markaas waxay tiri edebsan samar badan sida hooyadeed markaas wuxuu yiri okay bal hadii aan su'aal ku weydiyo hooyada iyo aabaha miyay is qabaan haa way is qabaan wada joogan guriga wada tagay hin een imisa jirtaa hooyada adii lixdan meelahaas bay mataqana jirtaa haa may kala tagin hooyada aabaha may ma kala tagin way wada joogan adiga meeqa carruur dhashay saddex ma isku aabaa maya kala aabaa saddexda mid kasta aabaa gooni eba waa ay darantu ku dhamarka waxa u dhaysa samar badan sidii hooyadeed markaas saddex nin baad keensatay waa kan muxuu ahaa ilmahaadi kala jaanke marka soomaalida dambana waxayba keeneen dumarkeenii qarqod in ay dhahaan muxuu ahaa silac ku nool soddon guursata dhaanta waa qaacido khaldan waa idan caado khaldan ilmahan looma dhaamo hooyadii iyo aabihii hadii hooyadii aabihii ehsan ilmahan uu badbaadayaa uu korayaa nolol fiican ma taqaan uu ku noolaanayaa xataa haba ahaadaan reerka faqiir laakiin ilmahaasi niyad wanaagsan buu ku korayaa laakiin waxa ugu daran waxay waa dayaca iyo ilmahan la qaadanayo haddana wadamadan gaalada ma taqaan u badan waxaa fiican dadkan ilmaha ku haya qurbaha in ay ilmahooda ma taqaan ay wadankooda hooyo ay ku soo celiyaan oo ma taqaan ay baran dhaqankooda in badan way sameeyaan laakiin in badan oo kamid ah iyagana ilaa hadda carruurtooda halkaas ay ma taqaan ay ku hayaan dhici karta in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan muxuu ahaa laamaha amniga oo inta badan aad loo kontrolo inkastoo muxuu ahaa Soomaalida markay xagga ay tagen dad badan oo dadaala hooyooyin aad bay horta u active yihiin Soomaalideena hooyooyinkeen khayr Allah siiyo waayo iyagoo ma taqaan ay aan haynin ninkii ma taqaan ay kala tageen iyo haddana dadaal badan iyo ma taqaan ay ku bixiyaan carruurtooda iyo isay ma taqaan ay u badbaadi lahaayeen ku kori lahaayeen laakiin idig laftiin waxaan leeyahay hooyooyinkeen la idinma dhaamo maxaa sawjkiini hore ee carruurta dhalay ka asaga ah ku mintida dhib kasta asaga ma taqaan ay ku waxay si carruurtiina aysan aabalaan u korin si carruurtiina ma taqaan ay uqtada iyo dhibaato aynan ugu korin Soomaalidana meel kasta ay joogto idan waxaa fiican dad isku xiran ila noqdo qabiilkan iyada ah ayna diroodayna inaan iska yareyno waxa uu daran haddii qof loo leeyahay qurbaha markay la tago waxa la rabaa meeshaas Soomaalida way ku yartahay markii waxa la rabaa in Soomaali meesha ku yartahay in Soomaalinimo ay ma taqaan meesha ay ka jirto markaas waxa dhacaysa lagu leeyahay markii saa u tagto xulid yaa tahay reebel ha reebel xagaas ay joogan yaa tahay in hebel reebel marka qabiilkii waxa uu leeyahay wuxuu caadi u dagaybo si toos ah u dagay qurbaha ku badan yahay dadkii gudaha joogay waxa dareemi kartaa inay xogaa inuu ka soo yaraanayo wixii inkastoo dadka qurbaha ka iimaanay ay ficil badan ibaakii ma taqaan ay galiyaan inta badan wax arkaysaa dagaalaha taa ee qabaailka ee gudaha ka dhaco dadka taa kulay waa dadka ma taqaan qurbaha jooga oo dhaqaalaha ma taqaan ku bixiyo marka waxa leeyahay aan ka eegna markasta dhanka wanaaga aan wax ka fiirino aan midowno aan isku xirnaano Haaji Dabcan Sarna aan garab istaagno muxuu ahaa olaha hadda u wado ee uu ku badbaadinayo hooyinka Soomaaliyeed ee carruurta laga qaata hadalladiisa waxaa ka mid ah aan ka xasuustaa oo ma taqaan wax aad u fiican ama kaad fiiriso wuxuu yiri gabar baan weydiin ku eerina heblay mad guursatid maxaa sax tahay aniga ku guursan maayo qurbaha because ma helayo nin ma taqaan carruurteeda ilaah waxayo
marka wuxuu yiri qumanta iska joogto dhahay intii carurta laga qaadan lahaa raggana wuxuu yiri iyagana intii mataqaana shaawada meelaha intii la ordaan carurtooda mataqaana meelaha lagu dayici lahaa hala aadaa muro dalkii hooyo ku soo guursadeen xagga iyada carurta xagga ha geeyaan marka waxaa fiican carruurtaada meel ay diintooda iyo dhaqankooda ku ilaalin karaan in mataqaana ay joogaan laakiin meel lagu bahdilayo lagu qaadanayo oo maaha dad aysan garanayn gacanta loo gelinayo in aad ku koriso waa laga fiican yahay haddii aadan u awoodin oo carruurtaada aasay tahay ee la doonayo aadan uga soo bixi karin xaaji dabca sarna garab aan uhana insha allah dawadayaal intaas baan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii koobnaa ee maalin kasta aan halkani aan kusoo gudbin jirnay diiradana aan ku saari jirnay hadba wixii maalinka iyada ah socdo ama cusub intaan barnaamijkan meed lamid ah ku kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa soomaaliya nabad.